صالر تيبي كوبا جنت هاي إن صالر تبان الكان ركباني كل بحكي عاد عيتو أنجل كي تاجنتي بان الكونا أو وولد جهستو هجيب حلا سمية شو بحاس تلاقي سمية ساعيني وقاعدين عيداس وان قالينا ما نكفر إنه لاب كجود ساينس كي إنجينير كي جامعة هرجيسا كلي تور بين سمين دونا وحين مري دونا لا قيبا كل دونا لاب كلي هاي إنت نشوفنا وقيبون كمدة una badan biyaha iyo maartanay aan wixii dhismaala xiriira aan kulli mashiin mashiin bay u dulisaagi doonaa inuu maartana mashiin walba waxa uu qabta sheegi doonaa wuxuu halkan aan doonayaa markii horeysay inkasta oo hadalku dabcan ino dambeyn doono inaan ka sheego oo markii hore u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lahaa maalgelinta facilities kana ma dhismaalay ku dhex jirno waxa kale oo sidoo kale maartana aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo maamulka jaamacadda Hargeysa oo isaguna ku dhiriiray in uu qalabeeyo maalgelinta maartana uu ku yimid qalabkana waxa boqolkiiba boqol maalgelisay jaamacadda Hargeysa soo dhawaad ayaan markaa martida leeyahay aynu ogaan karno marka aynu magaalo biyo siinayno ama aynu bulsho biyo siinayno beebiska biyaha aynu siinayno dabcan xaafaduhu way kala baahi badnaan doonaan beebab kala duwan oo dimensionadoodu kala duwan yihiin waynu siin doonaa marka baybka energy-ga ama pressure-ka ku dhex lumaya ayuu dabcan aynu ku baran doonaa marka isagana mashiinkan isla mashiinkan kale isaga laftarkiisuna shaqaan shaqada ka fogeyn buu isaga magacaygu waa Khaled Muhtar Maxamed waxaan ahay live technician ama ninka ka shaqeeya live hadaan dhexjoogno qalabkan maamula soo kala ardayda ku tababara qalabkan hadda aan taagano waxa loo yaqaan universal testing machine sida magaciisa ka muuqata waa mashiin lagu sameeyo dhowr testi oo caalami ah dhowrka testiga lagu sameeyo waxaa ka mid ah in lagu tijaabiyo birta quality-ga ama birta tayadeeda birta markaan lahay birta sheegaya waa birta garaadka ee loo isticmaalo shubka oo kale shubkan oo kale markaas shubka marka birta la dhigayo halka hoos oo kale la dhigaa mararka qaarna halka sare loo dhigaa ayaa la dhigaa for safety ahaan laakiin marka halka hoos oo dhigayna tusaale ahaan waxa loo dhigaa inay birtaasi iska celiso kala bixista oo kale marka inta awoodda kala bixis ee ay birtaasi qaadaso ayaan mashiinkan ku eegaynaa marka kow mid waa midaas waxa kale ku eegaynaa awoodda bindhiga ama qalloocsanka ee ay birtaasi qaadaso marka waa kombiyuutarkii ka shaqeysiinayay qalabka aynu isticmaalayno aanu testiga ku sameynaa waa qalabkan marka halkaas oo kale waxaanu isticmaalnaa birtii markaanu kala bixinayno ayaanu gelinaynaa kadibna waynu kala saarnaa waxaan eegaynaa markaas hadba awoodda kala bixista ee birtaas ay qaadi karto habadan oo kale waxaanu isticmaalnaa marka bindhiga markaan birta eegayna awooddeeda qalloocsanka marka aynu eegayno marka birtii garaadka markaa soo qaadano ee halkaan aan saarno waxaan ku sii deynaa loadka ama culayska aynu ku sii deynaa kadibna waxaan eegaynaa kadibna waxaan eegaynaa awoodda kala bindhiga ee ama qalloocsanka ee birtaasi leedahay sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa inaan ku eegno ama ku ogaano compression-ka uu leeyahay concrete-ka ama shubka uu leeyahay awood cadaadiska uu qaadi karo inaga waxaan dhigana sample-kii aanba waxa aynu tijaabinay kadibna ku soo deynay culayska inta laga markaas kadibna eegina oo computer-ku waxa noo akhriya markaas lawrkii uu badnaayay uu qaaday inta uu ku jabay inta uu isku celin karo inta birtaas ay kala baxday hadda waxa aynu u baahanahay testigaas kan oo kale waxa loo isticmaalaa isagana worried about gum health kan oo kale waxa loo isticmaalaa isagana kan oo kale wax loo yaqaan magaciisa Los Angeles Operation Testi waxa loo isticmaalaa marka mashiinkan marka jayga la dhigayo meelaha wadooyinka oo kale ama marka la dhigayo meelaha birishada oo kale markaas shubka lagu darayo jaygaasi waa inaanu noqon mid tayrka gaadhigu u xuqayo oo hadhu xuqmaya markaas hadduu jaygaasi noqdo mid xuqmaya oo xuqis badan qaadanaya hadhu waxa dhacaysa inay damage ama dhaawac soo gaaro wadadii ama bridge-kii marka jaygaasi waa inaan noqon mid xuqmiye inuu xuqmiye inaan xuqmin si lagu ogaanayo markaas waxa lagu sii eegaa mashiinkan ayaa lagu shubaa jaygii la doonayay marka jayga marka hore waa la qaadaa waa la soo miisaamaa shaandhow gaar ah lagu soo eegaa inta boqolkiiba dhaafaysa kadibna markaynu soo qaadno isagoo inoo diyaarsan ayaanu halkan la imanaynaa kadibna waan kan ku shubnaa mashiinkan waan ku istaarinaa inagoo kuulaha ku dareyna kuulahaas marka waxay u taagan yihiin taayirkii oo kale way xuqiyaan jayga marka markuu xuqmo number gaar ah ugaaro gaari laashan boqol jeer u wareega mashiinkaasi ayaynu qaadanaa waan ka shubaynaa dib inuu shandhada ugu eegana marka boqolkiiba intee baa dhaaftay marka waxaan ogaanaynaa intee baa xoqantay boqolkiiba intee uu xoqmay hadduu jeegaasi yahay mid aad u xoqmaya percentage badan ama number badan ayaa xoqmaya hadduu aanu yahay aanu ahayn mid xoqmayna in yar baa dhaafaysa markaas waxaan ku eegaynaa marka intee ayaa boqolkiiba xoqmaysa marka mashiinkan oo kale markaas mashiinkan oo kale mashiinkan kale waxa loo yaqaan hydrological apparatus wuxuu sheegaa marka mashiinkani markaas waxyaalaha shaqooyin badan ba horta noo qabtaayo kuwii hore lanagu sheegay ka mid yihiin shaqooyinka dheeraadka uu qabto ma ku daraya marka shaqooyinka dheeraadka uu qabto waxaa ka mid ah biyaha marka la sameynayo meelaha biyo xireenada ah ama dhaamanka la sameynayo markaas marka dhaamo kale la sameeyo ama biyo meel sare ka soo dhacayaan biyada dhaamba la sameeyo biyahaas waxay sameeyaan ciidii hoose ayuu ka sameeyaan erosion ama way qaadaan markaas kashi waxa la sameeyaa shubka hoosta laga sameeyaa si aanay u qaadin ciidaas shubka la sameeyaa laftarkiisa biyahaas waxaa macquula inay dhaawacaan markay soo daataan marka biyaha la sameeyaa
سامينه وحلاو سمايا جنبين إن شوف كي أن توصلوا دكينة سيلو قالوا يا مركز أو ديسانيو دلوا سامينه مركز جنبين كاسو حسامينه إنه بيها ودودي أولمية مركز إنه بيها ودودي أولمية أيو سامينه مركز وحنا يجينا هاد بيها حاجة كسو ضعتي يبيها إنه جنبين كاسو سامينه إنه ديسان كريني أودي إنتين لك أيلونت بيها مركز استراكشر كو بيها وبدن أودو دلوا مسوا أيو نقادن أنا كو استعمال مركز أنت سوكي ليه ما هي حتى حلاو استعمال بيرلي دوا كلام مركز دون يو إن من تريد لا سمايك كيميكال تريتمنت عم بيجي دوو لو قدره دوو دينا بينا حد بديهين انا لو قسي كريم مركز واخ لا سمايا هيستري شركه مركز سن لو سمايو سيده لو تاغو بيهي انا سا لو سو عليي مركز جنبي كان لا سمايو حقا واخ لو سو شبي كيميكال اسكي حد بيهو قسي لهاين مركز بيهي مركز كور ير كان تيبو سو نوقنيان كدينو وريغان مرتبة دادان انا مركز يوغو كيميكال كي قسي كدينو ميلي بيريلي لهاي لوغه باخنا كيميكال يوغو دوودي كو قسن دون بي غاريان هادو وي او بيجيو دوودي بالا umba gaari yahdu kadibna saaso isticmaala marka marka baris wuxuu leeyahay waxyaal badan kala loo isticmaalo engineerna ku hadan soo sheegnay ba kamida machine kan kala isaga waxa loo isticmaala markaas waxaan xaq waxaan arkayna waxaan wax xidhan laba bomb waxa loo yaqaan multi stage centrifugal bomb loo yaqaan marka machine kan waxa lagu eega markaas bombka amba bombka biya turaya boqolkiiba intee ayuu isticmaalkoodu yahay mid fiican marka boqolkiiba 80 boqolkiiba 90 iyo dowli weli badbedelay xadiga biya hadba ay soo tuureen marka marka xadiga biya bedelno mar hadan mar aan yareeyno mar aan badineyno mar aan xirkooda ama biyo intee gaari karaan kor u kici karaan aanu badineyno mar aan yareeyno marka markasto inuu mar haday aan yareeyno amba aanu badino xineegana boqolkiiba intee ay qalabkan inda shaqeynayo oo usage kiisu fiican yahay boqolkiiba salaam boqolkiiba 80 ba ku soo bixay boqolkiiba 90 marka la soo iibinay wax ku qoran inuu yahay efficiency giisa amba aan maxaa la raayay inta qalabkan yahay mid faa'iido leh wax ku qoran cabir boqolkiiba intaas ku qoran marka hadii aan soo iibsato imka salaam bamkiyo kala xagal aan ku xidhnaan rakibno waxay karnaa waxaan ku qoran runmad ay markaas ay leeyahay kara marka waa kuwan labadan bam imka skirbiyala waa baralal oo marka skirbiyala wax loo yaqaan baralal baa loo yaqaan marka qaan oo isku daba xidhaa wax loo yaqaan serial marka isaa imka skirbiyala oo kale wax soo saarayaan discharge farabadan ama biyaha xadiga biyaha soo saarayaan baa badan marka waxaan eegaynaa boqolkiiba intee ay iyagu shaqeynayaan iyagu kaliya tama ahay qalabkan isku rakibana oo dhan marka laga soo bilaabay laptopka markaas dabka aan awood dabka la soo geliyay intay qalabyadan aba beebabkan biyaha ay luminayaan waxa soo dhana kala isku daro boqolkiiba intee ay usage joogo fiican yahay ayaan ku eegi karnaa marka qalabkanna waxa loo yaqaan marka multi stage centrifugal bomb kanoo kale isaguna la mid ah isaguna waa multi speed wuxuu kaga duwan yahay kaliya taa xawaaraha biyaha ayaa la bedbedelayaa markaas isagu hal bomb baa ku xidhan marka xawaaraha biyaha markaas waa inuu bedelno bombka awooddiisu intee ayay hadba faa'iido leedahay ayaan isaguna eegi doonaa iyo qalabka isku wada rakibna oo dhan markaas qaybtani waxay ka kooban tahay laba waaxood oo waaweyn oo electronic electrical key electronica marka qayb waa academic qaybna waa qaybta technical-ka caadiga u shaqeynaysa imika system-kan aad arkaysaan waa system-kii telecommunication-ka oo dhammaystiran weeye oo level gaadhsiisan call interphone la dirayo oo system-kaasu dhammaystiran ba ilaa power system-kiisii bateriyadiisii BTS-kiisii halkaa yaalla wixii oo dhan way wada dhammaystiran yihiin qaybtani waa qaybta simulation-ka oo saad ku arkaysaan halkaa kits baa yaalla kit kastaa wuxuu sharaxayaa maado imika kitkaasi wuxuu sharaxayaa maado electronics tool era differential amplifiers-ka oo koofar garaynaya maadadaas iyo chapter-ada wixii quseeya waa kitis ay sameeyeen jarmalku technology-gu waa jarmal waa for academic purpose oo kaliya academic purpose ardaygii wixii theory-ga ku qaadanayo ayuu practically uu computer-ka uga arkayaa iyagoo cala xaba ah oo mid kasta kitiska halka yaalaan mid kastaana ay represent garaynaysa maado gaara ayaa halkaa taala qalabka qolkan inoo yaala hadii aan qiyaaso saddexda sanee hore ee isku jiraan ardayda electrical key electronics-ku dhammaan uu ka fargareynaya saddexda sanee hore iyo maadooyinka practical-kiisa labada sanee dambe maadaama uu engineering-ku yahay labada sanee dambe boqolkiiba 70 waxaa dhammaystiran telecom-ta boqolkiiba 20 qaybta electric-ka oo xaggan oo kale inoo yaalaan qaybta renewable energy-ga loo yaqaano ee dabaysha iyo cadceedda laga dhaliyo energy-ga laga dhaliyo mostly dabaysha iyo cadceedda laga dhaliyo energy-ga sidaad ku arkaysaan waxay mataleysaa imika laambadani cadceeddii bay mataleysaa oo solar-tii bay ku beegan tahay marawaxadiina waa tan oo dabayshii bay mataleysaa marka iyadoo shaqaynaysa oo dabkii dhalinaysa oo kaydinaysa oo haddana ay isticmaalayso dabkii la isticmaalaya ay dabayshu ay dhalisay cadceedu ayuu kitkaasina inoo sharaxaya oo ardayda lagu tababaraa oo ay tahay siday ku dhigteen markaa casharka ay ku dhigteen
قيب تان كله إن هلكم قار كيسان عد عدو ما دام أو أي بريك صوب حضو أو أي قلبي ضد عضو عد عدو صالر تمركين وركبنا لين عم بوجدة أنت بدن أتادو فرصتين قيب تان أرديد وحي إنشيت كريينة أرديد سميينة كأنتو دكوا سميين إن صالر تبان الكن ركباني كل بحق عد عدو أنقل كي تاجنتي بان الكن أو وولد جيستو وانا عد عادية كلا قرسومين بان الكي عاني كلا قرسومين ما إلى آخر كسيو أرتيد أنا وأرتيد السنة كشنادي مكمرة سير قيبت إلكتريكا وحاسو تشوف ذي دلالة يجا مسك حدود توجيه وسمية يا معلمين تي دقرب تاجني يا مامل كشام عطا إنها